wufdi ballaadhan oo hoggaaminaya wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland oo ka soo kicay timid dhanka iyo boorama ayaa habeenimadii xalay ahaa u hoyday degmada Xariirada. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiinta ku weelinsa safarkan ayaa waxa halkaas kulamo gooni-gooni ah kula qaateen oo qaashay waxgaradka degmadan Xariirada iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada. munaasabaddii saaka ayaa wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiinta ku weelinsa safarkiisa ayaa waxay kormeer ballaaran ku sameeyeen dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmadan Xariirada, taasoo ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee dhammaanba loo fadhiistay Soomaaliland. Waxaa ugu horreeya wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland warbixin dheer ka siiyay gudoomiye ku xigeen gobolka Sanaaga habsami socodka imtixaanka shahaadiga iyo sida ugu socda ardaydan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee ka socota fasalada hoose iyo fasalada sare. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa qaybtan aan imika joognaa waxa weeye qaybtii dugsiga sare ee degmada Xariirada, halkaas aan markii u horeysayba aan sidii sharciga nala soo faray macallimiinta waan dhaariyay maabilla nikisitaa wixii sharci ahaa wasaaradda noo soo dhiibtay waanu fulinay waraaqaha wareegtooyinka nala soo dhiibay maamula walba iyo macallin walba waan u dhiibay waan ka saxeexay ninkii sharciga ku dhaqmi waaya waxaan ku yidhi waxa weeye dibadan u dhigaya dibadan ka dhigaya saacada wasiir ardaydani waa arday dadaalaysa. Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi sheegay in ka wasaaradahan ku faraxsan yihiin inay degmadan Xariirada kala qayb galaan imtixaanka shahaadiga, isla markaana uu dardaaran u soo jeediyay ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno imtixaanka sanawiga ah ee ku jirtaan oo muddo dheer ah sugeysiin. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaad ku guuleysataan oo natiijooyin wanaagsan oo qurux badan oo aad secondary ugu gudubtaan aad gaadhaan. Ardayda tuulooyinka iyo degmooyinka badanaa waa ardayda ugu dadaalka badan ee ugu mas-uulsan, waxaa laga yaabaa inaad meelo durugsan uga soo lugaysaan dugsiyada dhigataan. Waxaa laga yaabaa inaad dadaal fara badan u muujiseen idinka iyo waalidkiinni iyo macallimiintiinni iyo mas-uuliyiintii kale kala duwanayd. Maxsuulka marka aynu sugaynaa maanta waxa weeyaan waa inuu noqdaa mid aad u wanaagsan, insha allahuna waa heli doontaan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay aniguna Dee Ibraahim in buu sheegay annagoo wasaaraddii inaanu noqono wasaaraddii ugu horreysay ee suurta gelisay in Xariirad maanta secondary ay u fadhido oo ay jaamacad u gudbayso, tren taleego kuna hayna ay dhigato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdullaahi Maxamed Faarax, Cabdullaahi Raashid, Telefishinka Caalamiga, Kalsan, degmada Xariirada.